السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي مهم بدل مال وناسن كل سودوا هذا برنامج كنا ورجل سير بو عن سن إيوان هذا سمينا يعني يو صدق كل قدر بدل سبورتس قدم به فضلا داود هدية صاحب نوع عصب جنال كيس سبسكرايب سار لايك يشير كومنت كامرنا وحمرك واتك بالله من الشيء كوين جدا إنجليز كجرا أيضا اشترى لعيار إف إيه كاب ورجل سد حد يو صدق كل إيوان جرا أجد إنجليز كيس صدق دعوة عيان أريما حنت السوق يورب كجرا داود يا شقي مهم بدل كوحد أرسنال وحسي وتم بنجو ذا في عن هات إنه حاوس ورجش أفر كل نوسك حكت إنه جول استان ما ترتمد كل الدون كدي ماركي كولن كود جودن بيلا بقول إبرك جبل يا كوحد نيوكاسل oo garoonka imaraat soo booqday arlo baad in lagu darno saac dheeri ah kadib markii 9 daqiiqo ismari way ugu dambeyntii gaana isku xilay imaada laba gool waxaana guusha siiyay ciyaartoyda kale Eddie Smith Rowe oo daqiiqadii 109 shabaqa gaaray ee Pierre Emerick Aubameyang oo kulankan soo qaatay daqiiqadii 117 shabaqa gaaray goolkii Eddie Smith Rowe waxa caawinaad ka geystay Alexander Lacazette goolku waa bun caawinaad ka geystay ninka lagu magacaabo Kieran Trippier oo waqti fiican ku jiro daawadayaasha qiimaha badan macaani ka Newcastle Steve Bruce wuxuu sheegay kooxdiisa ayagana is eedeyaan maadaama weeraryahankooda awoodda badan Andy Carroll ciyaarta markii socod 9 daqiiqo gudaha laba fursad oo qaali u qasaari oo gool loo filan karay Gunnerskan ugu dambeyntii waxa guusha qaatay ciyaarta markii lagu daray 30 daqiiqo dheeri ah hadaba daawadayaasha qiimaha badan kooxda Arsenal waxay jecel yihiin competition-ka maadaama ay ku guuleysteen 14 jeer waa kooxda ugu badan taariikh ahaan qaado haatan waxay iska xadariyaan wareega afraad daawadayaasha qiimaha badan macaani ka lagu magacaabo Michael Arteta wuxuu amaanay wiilka mustaqbalka fiican lagu magacaabo Emile Smith Rowe oo waqti fiican ku jira madam kaalintii si qurux badan u qaadanay wuxuuna leeyahay waxaan la dhacsanay kaalinta uu qaadanay wili wuxuu leeyahay Arteta daada uu jiray wiilkan iyo sida kaga go'antay kooxda guul uu la qaybsado bandhigiisa uu joogta kaga dhigo wuxuu leeyahay wax aad iyo aad u kala duwan hadaba daawadayaasha qiimaha badan labadan kooxood maxaa wixii doono Gunnerska iyo Sokol Newcastle actionka Premier League aan baqay doona tabaadkan bartamihiisa kooxda Newcastle waxay booqan doonaa adiga Sheffield United maalinta talaadada ah halka dabcan Arsenal garoonkooda Emirates ku soo dhaweyn doona kooxda Crystal Palace kulan ka tirsan EPL oo ay ciyaar doona Khamiistan ugu soo foole waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga bartay waxaa qaybkee daawadayaasha qiimaha badan 22 ka jeer ugu dambeeyay kooxda Arsenal oo dabcan FA Cup kala qabsanay wareega saddexaad naadiga waxa uu soo ragashay 24 jeer oo kamid ah inay marxaladan ka gudbaan Arsenal ha mar kaliya ku feeyay marxaladan waxayna xilli ciyaareedkii 2017 markaasna waxaa gaadhay kooxda Nottingham Forest dhinaca kale kooxda Newcastle 12 kulan ugu dambeeyay FA Cup oo ay wajaheen kooxaha English Premier League ama markaas Premier League ku sugan kooxdan 11 jeer oo kamid waa laga badjay koox EPL la ciyaareen waliba 7 jeer ugu dambeeyay Newcastle marka FA Cup isku aadeen koox English Premier League ee wada joogan kooxdan waa laga badiyaa dhinaca kale daawadayaasha kuma badan wiilka lagu magacaabo Emile Smith Rowe laga soo bilaabay 16 November ilaa iminka waa ciyaareen kugu bandhiga fiican kooxda Arsenal markii meel iska dhigay Alexander Lacazette sababtoo ah dhammaan tartamada kala duwan wiilkan wuxuu ku lug yeeshay 6 gool 2 gool shabaq koobsa 4 gool caawinaad ka geystay waxa ka saameen badan oo kaliya Alexander Lacazette oo muddadaas dabcan ku dhaliyay 6 gool 1 gool caawinaad kaga geystay Pierre Emerick Aubameyang jacayl gaar ah kala dhaxay competition-kan loo yaqaan FA Cup ka sababtoo waxa uu soo ragashay 6 gool shabaq inuu koobsa 4 gool uu ciyaaray dhinaca kale daawadayaasha kuma badan ciyaareen Scottish galabka bidix ka ciyaaray Kieran Trippier waxa uu soo ragashay daawadayaasha qiimaha badan haatan waqti fiican ku jira sababtoo labadiisa kulan ugu dambeeyay wuxuu ku lugeeyay 3 gool gool dhashay isoo kale 2 gool caawinaad ka geystay halka dabcan 20 kulan ee koolas ciyaareenkan uusan la imaanin contribution ku aadan ninka caawinta ama shabaq inuu gaar marka Scottish kan wuxuu ku jira waqti fiican waliba kulankii Newcastle wuxuu abuuray 6 fursad oo Janis loo filan karay waa ciyaareenka ugu Janiska badnaa markii noqoto fursada shalal abuuray dhinaca kale Andy Carroll kulanka ma jecla dib in loo xasuusiyo maadaama 2 fursad qaali ah Newcastle ka qasaaray sidoo kale tan kooxda Newcastle 12 darbe eriden 9 darbe kamid ciyaareenkan Ingiriiska ayaa riday sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kulamadii FA Cup kala ciyaaray shalay waxaa soo qaatay kooxda Man United oo garoonkooda joogan waxay hal gool ibar kaga badiyeen naadiga Watford guusha waxaa si Scott McTominay ciyaarta markay socoto 5 daqiiqo kubad corner oo soo karoosay ninka uu magacaabo Alex Telles ayuu dabcan guusha la helay McTominay wuxuu ku jiraa waqti fiican sidoo kale kulankan waa u qaas markii laga cabir qaatay laga dhigay kabtan kooxda Man United ciyaareenkan wuxuu yiraahdaan iyo markii aan 5 sano jiray ayaan kooxda Man United kamid noqday saadirta wuxuu leeyahay 18 sano ama 19 sano ugu dambeeyay qoyska United aan kamid ahay kooxdan wuxuu sheegay DNA-ga inay qayb ka tahay saadirta wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsan in la dhigay kabtanka United ciyaarahankan kulankiisa kuwaad kabtan laga dhigay goolna uu dhaliyay kooxda guusha uu gaarsiiyay sidoo kale macan Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaan tijaabiyo kartida uu leeyahay McTominay wuxuu yiraahday kulanka aniga u doortay kabtan inaan ka dhigo saadirta wuxuu yiraahday kaalintii si fiican u qaatay sida guud wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer wiilkan dhigiisa Man United ayaa ku milan waana sababta keentay leeyahay kabtan inaan ka dhigo marka McTominay tijaabo kale u maray wuuna ka gudbay ku aadan hoggaaminta kooxda Manchester United daawadayaasha qiimaha badan kooxda Man United dhibaato kuma inta badan inay ciyaaraan marxaladda wareega saddexaad sababtoo waxa u diiwaan gashan 36 jeer ugu dambeeyay kasoo muuqday wareega saddexaad FA Cup kooxdan waxa uu soo ragashay 34 jeer oo kamid inay ka gudbaan sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United oo looga badanaa wareegan waxa ugu dambeeyay Janaayo 2014 ciyaar markaas lama filan laba iyo hal kaga badis kooxda Swansea City dhinaca kale kooxda kubadda cagta Watford 10 kulan isku xigta ayay soo booqdeen garoonka Old Trafford haatan dhammaan tartamada kala duwan 10 kulan waa laga badiyay waxay dhaliyeen 3 gool oo kaliya sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Man United
labaatan waxa uu diiwaan gashan 17 kulan ugu dambeeyay FA Cup ee la ciyaaray koox ka darajo hooseysa oo dabcan Premier League aanan ciyaarin oo Championship ka heerarka hoose ciyaaray United 17 kulan buu guuleysteen Man United oo guuldare kala kulmayso koox aan ku heer ahayn waxa ugu dambeeyay Leeds United oo dabcan markaas joogta League 1 oo Janaayo 2010 hal gool iyo barkaga bas FA Cup ka maray soo boqdeen garoonka Old Trafford in kala daawadayaashkan bad Scott McTominay waxa uu soo gashay ciyaaradkan 22 kulan oo ciyaaray inuu ku dhaliyay 4 gool wuxuu barbareer waa bandhigiisa ugu fiicnaa xil ciyaarad kor u leeyahay markaas oo dabcan Man United u ciyaaray 37 kulan wuxuu dhaliyay 5 gool sidoo kale daawadayaashkan bad Scottishkan waxa uu soo gashay 4 gool wuxuu ciyaaradkan dhaliyay 3 gool oo kamid wuxuu dhalshay ciyaarta markay socoto 5 daqiiqo ina kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United waxa uu xigi doona United kulan muhiim ah ciyaar doonaan talaadada nagu soo foolay oo dabcan ciyaar u baaqad English Premier League waxaana dabcan safar u yihiin kooxda Burnley hadii kulankan United ay guuleystaan hoggaanka 3 dhibcood nadiif ah ka qaban doona kooxda Liverpool haddii dambe nagu soo foolay markaasna waxay booqan doonaan garoonka Anfield ayagoo Liverpool 3 dhibcood ka sarreeya ina kala daawadayaasha qiimaha badan kulamada shalay FA Cup kulan ciyaar waxa qayb ka kooxaha soo baxeen Everton 2 gool halka ka badiyeen kooxda Rotherham sidoo kale Leicester waxay 4 gool kaga badiyeen naadiga Stoke City daawadayaasha bada kooxda West Brom waxaa ku dhacay layaab kadib markii la reebay ciyaar ee barbardhac 2-2 galeen waxaana looga badiyay gooyn ama gol kulaad waxaana reebtay kooxda lagu magacaabo Blackburn waxaana noqotay kooxda Sam Allardyce oo gaamiyay naadiga kaliya Premier League ciyaarta oo dabcan gool dhalay kala kulanta ama FA Cup ay ka reebtay kooxda darajo hooseeso bal marka aan fiirina daawadayaasha qiimaha badan ciwaanada jaraa'idada Ingiriiska ay soo daabacayaan maanta oo xadii taariikhda ay tahay 10ka Janaayo ciwaanada waxaa qaadanaysa wili kooxda Chelsea oo la sheegay maalinta Isniinta inuu soo fool wadahadal rasmi ah la bilaabi doona kooxda RB Leipzig sida kaga soo qaadanaya daafaca Faransiiska David Aubameyang oo ilaatan jirisada haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso Chelsea uma suurtagalis bishan Janaayo inay soo qaataan daafacan laakiin Blues xiraan bishan Janaayo inay baxshaan lacagaha gaaraya 4 milyan oo pound si xagaaga nagu soo fool ciyaareenkan u soo qaataan waxayna rabaan saxiix David Aubameyang inay ku garaacaan kooxaha Man United iyo sidoo kale Liverpool ina kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United ciyaareenka Faransiiska qadka dhex kaga ciyaar Paul Pogba waxaa la sheegay haatan inay doonayso kooxda Paris Saint-Germain waxaana dalbaday 27 jirka macallin Borussia Pochettino oo doonaya koox awood badan Paris inuu ka dhiso sida haatan shabakad Star ee daabaceyso ina kala daawadayaasha qiimaha badan daafaca kooxda Spurs soo ciyaaray Belgium ka way araga Toby Underwell oo 32 jir wuxuu qorsheynayaa xagaaga nagu soo fool inuu ku biiro kooxda PSV Eindhoven si jaraa'idka The Telegraph uu soo daabacayo daawadayaasha qiimaha badan Mas'uud Özil waxaa laga soo xigtay dhankiis todobaadkan gudihiisa laga bilaabo Isniinta inay macquul tahay inuu ku biiro doono kooxda Fenerbahce ciyaaryahankan Jarmalkan waxaa la sheegay asigii qoyskiisa wada durba inay bilaabeen inay ka aroorsan agabka u yeela magaalada London oo waxay isku diyaarinayaan nolol cusub inay kaga bilaabato dhankaasi Turkiga culays xoogan wuxuu ka degi doonaa kooxda Arsenal maadaama Özil todobaad kasta uu Gunners ka qaado 350,000 oo pound si shabakada aan ka dalsan ay daabaceyso inaa kala West Ham United ciyaaryahanka Ingiriiska qadka dhex kaga ciyaar Declan Rice oo 20 jir ah wuxuu sheegay inuu door bidaayo in kooxdiisa West Ham United uu sii joogo halkii uu ku biiri lahaa kooxda Man United oo ciyaaryahankan dalab u soo dirtay sababta Declan Rice wuxuu jecel yahay ku biiritaan kooxda Chelsea laakiin Blues diyaar uma ciyaaryahankan inay qaataan bishan Janaayo ama xagaaga nagu soo fool maadaama West Ham United ay dul dhigan 60 milyan oo pound si shabakada caankeeda mirror ay daabaceyso ina kala daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka la gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal ciyaaryahankeed amaada kaga maqan Lucas Torreira oo Atletico Madrid ku sugan 40 jirkan waxaa la sheegay heshiiskiis amaada Atletico Madrid Gunners ka soo gaabin doonta waxaana amaa ku seenaysa kooxda Fiorentina si shabakada Mundo Deportivo ay daabacayso maadaama Lucas Torreira Janis uu ka waayay kooxda Atletico Madrid ina kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda French League 1 ciyaarta Nice oo dhawaan Arsenal amaa kaga qaadatay ciyaaryahankeeda Faransiiska daafaca ka ciyaara William Saliba waxay kooxdan haatan bilaawday wadahadal rasmi ah ku aadan sidii Arsenal dabcan kaga dalbanayeen in 19 jirkan toos looga iibiyo sida haatan shabakad dasan ay soo daabaceyso sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka Manchester City Brazilian-keeda way aragay qadka dhex kaga ciyaara Fernandinho oo 30 jir ah waxaa la sheegay qandaraasku kula jiro kooxda City wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan ciyaaryahankana markan wuxuu doonayaa inuu ku laabto gurigiisa Brazil inkastoo la sheegay qaar ka mid ah kooxaha Yurub ay doonayaan sida haatan shabakada goal.com ay soo daabacday sidoo kale daawadayaasha kamid ah kooxda West Ham United waxay diidmay kala kulmay Moussa Dembélé oo 40 jir ah weerar kaga ciyaaro ciyaaryahankan West Ham wuxuu u sheegay kaliya inuu ku biiray kooxda Atletico Madrid hadii Olympic Lyon ay bishan Janaayo uu ka tagayo sida shabakada Football Insider iyo Marca ay soo daabaceen bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain aan fiirna ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee soo baxay kooxda Barcelona waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican ayagoo safar waxay 4 gool iyo barka kaga soo badiyay naadiga Granada kulankan ciwaanada waxaa qaatay Antoine Griezmann iyo Lionel Messi oo dabcan min laba jeer shabakada gaarin ayadoo dabcan soo kala dambeel caawinaad u sameeyay sida guudna Griezmann kulankan wuxuu ku lugeeyay 3 gool maadaama 2 gool shabakada koobsaday goolna uu caawiyay Faransiiska culays xoogan ayaa ka dagay Messi daawadayaasha qiimaha badan haatan waxa uu soo gashay xilli ciyaareedkan 11 gool shabakada koobsada Liga Spain waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Barcelona haatan 8 kulan ugu dambeeyay wax guul daran ma aysan la kulmin sidoo kale 4 kulan ugu dambeeyay safar aadin kooxdan gool ayay soo gaareen waxayna gabi ahaan meesha ka saareen kooxda Koeman dhibaatooyinka ay qabeen
waxay ka dhigantay marka naadiga Barcelona guusha ay gaar ahaatay inay fadhiyaan kaalinta saddexaad ee kala sarreynta La Liga Spain, saddex dhibcood oo kaliya waxaa ka sarreysa kooxda Real Madrid oo kaalinta labaad ku jirto, halka dabcan afar dhibcood ay ka sarreysa kooxda Atletico Madrid. Laakiin Atletico Madrid saddex kulan ayaa u baaqday. Daawadayaasha qiimaha badan bandhigga Griezmann markii aan u soo laabanay waxa uu soo gashay ciyaaryahankan kulan ka tirsan La Liga Spain laba jeer shabaq inuu gaar asigoo kooxda Barcelona u ciyaaray tan iyo ciyaartii furitaankii oo Agosto 2019 kulankiisii ugu horeeyay Barcelona u ciyaaray ayaa ugu dambeys Faransiiskan 90 daqiiqo kulan ka tirsan La Liga Spain laba jeer shabaq inuu gaaro. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Real Madrid ayagoo safar barbardha Eber waxay la galeen naadiga Osasuna kulan dhib badnaay oo qabow daran ka jira gudaha Osasuna, sidoo kaletana kooxda Madrid ee dalbadan ciyaarta in loo baajiyo laakiin gabi ahaan waa laga diiday. Si kastaba ahaatee, Madrid kulankan laba gool shabaq ee gaarsiiyay waa laga diiday. Kubadahaas waxaa dhashay Karim Benzema iyo Sergio Ramos, laakiin sida guud kooxda Zidane hogaamiyay kulankan bandhig wanaagsan ma aysan sameyn, waxaana ka muuqatay cimilada sida u xumaayeen in Madrid ay u xumeed. Saa darteed barbardhaca Madrid ay galeen waxay ka dhigantay haatan hal dhibic hogaanka inay kaga yeeso kooxda Atletico Madrid, laakiin ogaaday Atletico Madrid kulankee Bilbao u bixilaan cimilada xun awgeed loo baajiyay. Kooxda Simone hogaamiyay saddex kulan ee gacanta ku heystaan. Sidoo kale Madrid culayska saaran waxay tahay haatan waxaa ku soo dhawaatay kooxda Barcelona oo saddex dhibcood kaliya ay ka sarreeyaan. Sidoo kale tan labadan kooxood min 18 kulan ayay ciyaareen. Daawadayaasha qiimaha badan kooxda Osasuna waxay ku jiraan xaalad wanaagsan sababtoo ah 11 kulan ee ugu dambeeyay kooxdan wax guul ma aysan gaarin, waxayna ka mid yihiin saddexda kooxood La Liga Spain ugu hooseeyaan, waxayna ku jiraan kaalin 19aad. Bal markaana fiirna jaraa'idda Isbaanishka maxay ka dhaheen taakadii dabcan la taakiyay Real Madrid iyo guushii Barcelona ee gaartay. Marka koowaad waxay ku bilaabeen jaraa'idka caanka ee Marca ay leeyihiin Real Madrid in the cold, Real Madrid oo qabowga gudihiisa dabcan guul gaari waas, waxayna Zinedine Zidane kooxdiisa barbardhaca lagu celiyay ciyaar Zidane oo dalbada gabi ahaanba in la baajiyo laakiin waa laga diiday. Saa darteed waxay leeyihiin barafkii xoogganaa ay ka dhacay garoonka Pamplona waxay sababtay Madrid bandhig fiican aysan sameynin. Toni Kroos wuxuu dhaliilay ciyaartoyda kooxda Madrid kadib markii dabcan si aad iyo aad u liidatay ay kooxdan u ciyaareen. Sida guudna Real Madrid kulankan hal darbo on target ay sameeyeen, taasi oo dabcan tusaale noogu filan in Madrid kulankan aad iyo aad u liidatay diyaarin aysan u ahayn. Hadii aan fiirno shabakada caanka dabcan Sporti waxay leeyihiin Barcelona oo meeshooda ugu fiicnaad soo gaartay kadib markii afar gool ibar Granada kaga soo badin ayagoo safar ah laba jeer shabaka gaaray Messi, Griezmann, Ronaldo, Koeman kooxdiisa haatan waxay isku diyaarinayaan Super Cup-ka Isbaanishka semifinaalihiisa oo todobaadkan bartamihiisa ay la ciyaareen kooxda Real Sociedad. Naadigaana moralka u soo laabtay oo daawadayaasha qiimaha badan 8 kulan ugu dambeeyay wax guul daraa ma aysan la kulmin. Horaantii December ciyaartii Cadiz ay ka badisay kadib kooxda Barcelona waa sida u soo rogaal celiyeen. Messi iyo kooxdiisa haatan saddex dhibcood kaliya waxaa ka sarreysa kooxda Real Madrid, sida haatan shabakada Sport hadalku u dhigeen. Raayidka caanka Mundo Deportivo markii aan fiirno xilliin duufaanta iyo dabeelaha Spain ka jireen, kooxda kaliya ka faa'iidaysatay waa Barcelona ay leeyihiin oo dabcan ayagana si duufaan camal u ciyaareen kadib markii ay dardareen kooxda Granada. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Messi iyo Griezmann isfahan qurux badan gudaha garoonka muujiyeen. Ronaldo Koeman kooxdiisa waxay soo gaartay kaalin saddexaad. Waxay leeyihiin haatan waxay u muuqataa kooxda Barcelona waqtigii loo baahnaa inay soo rogaal celiyeen, iyadoo haatan hal kulan kaliya u arsantay kooxda Barcelona. Waxaa laga hadlaa wareegga koowaad ee Liga Spain. Marka wareegga koowaad ee Liga Spain wuxuu soo ilaan rabaa xilli kooxda Barcelona moralkeedan aad iyo aad u sarreeyo, kooxdaana comeback ay sameysay 8 kulan ugu dambeysana kooxdan wax guul daraa ma aysan la kulmin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga aan fiirino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ay soo daabacayaan. AC Milan kulankii guuleystan ku bilaabi doona. Milan culayska iska dajiyeen, waxay laba gool ibar kaga badiyeen kooxda Torino kulan San Siro lagu ciyaaray. Rafael Leao iyo Franca Yannicksa ayaa dabcan Milan guusha siiyeen. Weliba Franca Yannicksa wuxuu dhaliyay gool kulaad. Milanna qaybtooda ciyaarta ayaa dabcan kulankan go'aamiyeen, inkastoo dabcan Franca Yannicksa gool kulaad ku dhaliyay maran xoogan ka dhashay oo aalada VAR ee sheegtay. Sidoo kale tan kooxda Torino aad iyo aad ay u xanaaqeen kadib markii laga diiday gool kulaad oo ciyaareenka lagu magacaabay Simone Fardi lagu galay. Laakiin markii dambe kubadda markii la eego waxaa la ogaaday Simone Fardi inuu dabcan asigaba qalad galay oo dhaawac u geystay ninka lagu magacaabay Sandro Tonali. Sidaa darteed Milan iyo Stefano Pioli waxay haatan afar dhibcood nadiif ka sareen dariskooda Inter Milan. Macallin Pioli wuxuu sheegay haatan inuu daawan karo kulanka maanta dhexmari doona Roma Inter Milan asigoo labada lugo saaran doona kadibna kulankan ku raaxaysan doona. Daawadayaasha qiimaha badan kooxda Milan waxay noqdeen naadiga labaad oo taariikh ahaan Italian Serie A u soo rogasho 17 kulan ugu horeeya bilowga horyaalka 16 kulan oo ka mid ah kulan kasta laba gool iyo ka badan shabaq gaarsiinayaan. Akhbaarta wanaagsan Milan waxay tahay daawadayaasha qiimaha badan Salat Ibrahimovic dib u soo laabtay qaybii ugu dambeeyay kulankan soo galay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan Ibrahimovic wuxuu sheegay hadda kadib diyaar inuu noqon doono doorkiisii hoggaaminta Milan inuu qaato. Balse daawadayaasha qiimaha badan kooxda Rossoneri waxaa ka dhaawacmay ciyaareenkooda Talyaani qadka dhexe ka ciyaaray Sandro Tonali oo dhibaato dhanka seedka iyo dabcan qoobka soo gaarta, waxaana cabsi laga qabaa ciyaareenka muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado. Sidoo kale tan qaybihii dambe ciyaarta Milan waxaa ka sii dhaawacmay ciyaareenka lagu magacaabo Brahim Diaz, taas oo keentay ciyaareenka Turkishka Hakan oo jug qaba kulankan in la soo gaaro.
galay markaa waxay ka dhigantay Milan gool way gaareen laakiin dhibaatooyinka dhaawacyada ayaa ku sii badanaya bal markaa aan fiirina daawadayaasha majara ay jada maxay ka dhayn guushii Milan ee gaartay diyaar garow lagu jiray kulanka Roma Inter dhaxmara iyo sidoo kale kulanka Juventus wala iyo arimo kale aan fiirin doona la gaseeda Sporti markii aan fiirina cover ku xisin AC Milan oo leeyihiin Milan waxa caawisay ala dafar oo ula jeedan dabcan go'aankii far ee Franka Yannick isaga gol kulaadka lagu siiyay iyo go'aankii far ee dabcan kooxda Torino gol kulaadka looga diiday si kastaba waxa la gaseeda Sporti Milan haatan hoggaanka 4 dhibcood ku qabteen kooxda Torino way xanaaqeen si kastaba ahaatan laakiin Milan ujeedkoodu way gaaran sidoo kale tan waxay leen Salat Ibrahimovic garoon ku soo laabtay in aka laga gaseeda Sporti waxay ka hadlan kulanka dhaxmar doona Roma Inter Milan waliba ciyaarta macalin kooxda Roma Fonseca wuxuu sheegay kooxdiisana u diyaarsan tahay sidoo kale tan macalinkan wuxuu kalsooni ku qabaa inay ka badin karaan kooxda Nero Azzurri kaalinta labaad ee kala wareegi karaan laakiin macalin Antonio Conte wuxuu leeyahay tijaabo culus aan mari doona oo macalinkan wuxuu sheegay labada kulan ee Inter Milan wajahayaan Roma iyo Juventus in xil ciyaareedkooda uu go'aamin doono akhbaarta wanaagsan Inter Milan waxay tahay waxaa diyaar u ah inuu caawiyo Romelu Lukaku oo dhaawac uu qaba kasoo kabtay dhinaca kale laga gaseeda Sportivo waxay ka hadlayeen kulanka dhaxmara Juventus Sassuolo waxay dhahayeen kulankan xisaab badan waxa iska hor iman doonan macallimiinta kubadda qurxan ciyaaraan Andrea Pirlo iyo ninka lagu magacaabo Di Serbi waxaa la rajeynayaa marka kubadda quruxda badan midkood inuu ku guuleysan doono laga gaseeda Sportivo waxay qodob kasoo qaateen bandhigga Atlanta ay sameeyeen kadib markii daawadayaasha kumanaan kooxdan 4 gool ay ku badiyeen ciyaar ay dabcan safar u aadeen Benevento 4 gool ay ku badiyeen waxayna ka caawis Atlanta haatan inay soo fariistaan booska Champions League kaalinta 4aad waxayna leeyihiin 32 dhibcood ayagoo hal dhibic ka sare mareen kooxda Juve oo maanta ciyaari doonto waxaa muuqata marka kooxda Atlanta booski lagu talagalay sanadii ugu dambeysay soo fariisaneen ay haatan soo gaareen Corriere dello Sport markii aan filino waxay soo qaateen leeyihiin kulanka xiisaha badan Roma Inter Milan dhaxmari doona wax walba ciyaartan lagu arki doonaa sidoo kale tan waxay leeyihiin Antonio Conte fitaminkiisa u soo laabtay ula jeedan Romelu Lukaku oo ciyaartan diyaar u ah inuu dabcan dhanka weerarka kooxda Inter Milan hoggaamiyo halka Edin Dzeko iyo Mkhitaryan bandhigooda fiican ee doonayaan inay ku caawiyaan kooxda Roma inay kaalinta labaad kala wareegaan naadiga Nero Azzurri dhinaca kale daawadayaasha qaar waxay qodob ka soo qaateen kooxda Milan iyo guushii ay gaartay waxay leeyihiin dabcan Stefano Pioli kooxdiisa jawaab degdeg ah bixiyaan haatan 4 dhibcood nadiif hoggaan ku hayaan sidaa darteed waxay leeyihiin kooxda Milan xil ciyaareedkan wax kasta laga filan karaa sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin daawadayaasha qaar ugu dambeyntii uu soo laabtay Salat Ibrahimovic maadaama uu garoomada ka maqnaa muddo bil iyo bar ah sidoo kale tan ciyaarahan daawadayaasha qaar Milan uu ciyaar waxaa ugu dambeeyay 22kii November markaas oo dhaawac dhanka murqa uu soo gaaray sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Andrea Pirlo oo sheegay inuu Janis siin doono daafaca Turkishka Mirah Demiral maadaama COVID-19 uu ku dhacay Delight waxaa la rajeynayaa marka Turkishka inuu ka faa'iideysan doono Janis kortaalo dhinaca kale Alvaro Morata uu soo kabtay laakiin kursiga kaad ku fariisan doona kulanka Sassuolo sida u badantaana weerarka Juve waxa uu gaamin doonaa Federico Chiesa CR7 iyo Paulo Dybala Tutti Sport markii aan fiirin waxay ku bilaabay marka koowaad kooxda Di Viola ama AC Milan oo burburisay naadiga Torino kadib markii laba gool ee bari kaga badiyeen Torino xaalka ku sii xumaanayo Rafael Leao Franca Yannick Sa ayaa kooxdan dileen haatan Torino waxay qarka u saarayeen inay ku laabtaan heerka labaad maadaama ay ka mid noqdeen saddexda kooxood ee dabcan Italian Serie A ugu hooseeya dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Andrea Pirlo la hadlay ciyaartoyda kooxda Juventus oo yiraahday iska hilmaama guushii AC Milan waxaa diirada saartiin kulanka muhiimka ah Sassuolo oo macna Andrea Pirlo xulay Sassuolo waa koox dhib badan sidoo kale tan macalinkan wuxuu fariin u diray Federico Chiesa oo uu ka dalbaday bandhigiis inuu joogtay waxay kale qodob ka soo qaateen kulanka Roma Inter Milan dhaxmari doona oo xilliga qadada la ciyaarayo waxay leen ciyaartan waxay fur u noqon doontaa ama dabcan go'aamin karta kooxda bursan karta AC Milan darta waxay leen marka Milan dan weyn ugu jirto in dariskooda laga celiyo daawadayaasha qiimaha badan waxay kale qodob ka soo qaateen Tutti Sportivo ciyaariyahanka Brazilianka Inter Milan guulaha dahabiga la qaatay Maicon oo garabka midig ka ciyaar jiray dhanka daafaca asagoo 19 jir wuxuu ku biiray kooxda Serie D ciyaarta ama heerka 4aad ciyaarta Italiyaaniga lagu magacaabo Sona sidoo kale kooxdan waxaa ku biiray Maicon Wilkes oo 15 jir saadarta waxa lay marka la yaab ma noqon doonta Maicon oo 19 jir iyo Wilkes oo 15 jir ah hadii ay gudaha garoonka isla galaan maadaama kooxda Sona heerka 4aad ciyaarto daawadayaasha qiimaha badan bal marka aan soo qaadano Yurubta kala shala maxaa ka dhacay diiwaanada waxaa qaatay macallin Mauricio Pochettino oo guushiisa ugu horeysa loo diiwaan geliyay kadib markii Paris Saint-Germain 3 gool ee barka ka badiyeen kooxda Brescia ciyaartan waxaa go'aamiyay Moussa Kean, Mauri Icardi iyo soo kala Sarabia oo guusha siiyay Paris Saint-Germain halka kale Mbembe isku bedelay caawiye maadaama dabcan goolashaas mid kamid uu caawiye daawadayaasha qiimaha badan Paris Saint-Germain guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan hoggaanka French League 1 inay hal dhibic kaga heysato kooxda Olympique Lyonnais oo barbardhac la galeen kooxda Rennes halka dabcan kooxda Lille ayagoo safar hal gool ee barka ka badiyeen kooxda Nimes ay ka dhigantay marka wareega koowaad ee French League 1 uu soo ilaaday 19 kulan la ciyaaray saddexda kooxood ee ugu sareeyaan hal dhibic kaliya farqi ayaa u dhaxeeya sadarta horyaalka aad iyo aad u xiisa badan yahay Olympic Lyon ee taaka loo dhigay hadii aan u soo laabana Moussa Kean wuxuu ku jiraa waqti fiican daawadayaash qiimo badan weeraryahanka Talyaaniga ama kaga soo qaateen Paris Saint-Germain kooxda Everton waxa uu soo gashay haatan 9 jir shabaq inuu gaaro 14 kulan uu dambeeyay soo ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain marka Mauricio Pochettino gool ayuu gaaray kooxdiisa dabcan way soo laabatay oo hoggaanka hal dhibic ayaa looga hayaa dhankaasi Bundesliga Jarmalka markii aan daawaday
odayaasha qiimaha badan kooxda RB Leipzig waxay iska lumiyeen fursad qaali ah oo ay hoggaan kale wareegi karaan FC Bayern München. Waxaan ogeyn munuq jimcada ee Borussia Mönchengladbach soo laabashay inay ku sameysay oo 3-2 looga badiyay. Leipzig garoonkooda waxay ku qaabileen Borussia Dortmund, ayagana waa la kala diray 3-2 looga badiyay. Haaland ayaa laba jeer shabaqa gaaray, Jadon Sancho shabaqa ayuu gaaray. Saa darteed waxay ka dhigantay marka Leipzig kaalinta labaad ay sii fadhin doonaan, maadaama ay leeyihiin 31-15 kulan la ciyaaray. FC Bayern München waxay leeyihiin 3 dhibcood oo 2 dhibcood ay weli hoggaan ku hayaan, balse Borussia Dortmund waxay soo yareeyeen farqiga ay Munich u dhaxeeyo maadaama shalay ay guuleysteen. Haatan dabcan hoggaanka waxaa looga hayaa 5 dhibcood oo waxay ku jiraan kaalinta 4aad, halka Bayer Leverkusen xitaa ay faa'iideysan waayeen kaalin 3aad ku jiraan maadaama barbardhac xaalii hal ay la galeen Werder Bremen. Daawadayaasha qiimaha badan, Sancho waxaa u soo rogashay 2 kulan oo isku xigta haatan Bundesliga Jarmalka shabaq inuu gaaro, halka dabcan 18 kulan ka horreys ciyaareenkan shabaq uu gaari waayey oo bishii May ugu dambeys gool u dhashay. Laakiin sanadkan cusub waxaa la dhihi karaa sanad wanaagsan u yahay maadaama 2 kulan oo isku xigta shabaq uu gaari. Soo kale ciwaanada Bundesliga Jarmalka waxaa qayb ka ah kooxda Schalke 04, rekordkii xumaa ee loo diiwaangelinaya way ka badbaadeen kadib markii 4 gool ay kaga badiyaan kooxda lagu magacaabo TSG Hoffenheim. Ciyaar xiisad badneed oo ciwaanada uu qaatay wiilka Ameerikaanka 19 jirka lagu magacaabo Matthew Hoppe oo hat-trick dhaliyay. Kooxda Schalke 04 waa guushii ugu horeysay ee gaaraan Bundesliga Jarmalka 31 kulan kadib, ama kooxdan waxaa ugu dambeys kulan ee badiyaan, ama kooxdan waxaa ugu dambeys gool ee gaaraan 17 Janaayo 2020 ama 358 maalmo kadib ayay kooxda Schalke 04 guuleysteen. Sidaa darteed waxay ka dhigantay kooxda lagu magacaabo Tasmania Berlin oo heerarka hoose ciyaartay, waxay u dabaal degeen rekordkoodii dabcan laga jabiyay. Sababta kooxda Tasmania Berlin waxay dhigeen hadda koor score ay xil ciyaareedkii 65-66 Bundesliga Jarmalka in 31 kulan isku xigta kooxdan ay guuleysan waayeen. Marka Tasmania Berlin rekordkooda u badbaaday, Schalke guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay daawadayaasha qaanbada waxay ka soo dhaqaaqeen inay markii hore ku jireen kaalinta ugu hoose Bundesliga Jarmalka, haatan waxay soo gaareen kaalinta 17-aad oo 7 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale tan booska lagu badbaadi karay 15-aadna waxay u jiraan 4 dhibcood oo kaliya. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadano kulamada maanta Yurub laga ciyaari doono. Ingiriiska weli Premier League ma jira, laakiin FA Cup-ka wareegii 3aad la soo gabagabeyn doonaa. Kulamada la ciyaaray waxaa qayb ka ah Chelsea oo soo dhaweynaysa kooxda lagu magacaabo Morecambe, ciyaar soo gali doonta 4:00 Belgrade xilliga Geeska Afrika, halka Man City garoonkooda ku qaabilan kooxda Championship-ka ciyaarta Birmingham City. Kulankan wuxuu soo gali doonaa 4:00 Belgrade xilliga Geeska Afrika. City iyo dabcan Chelsea isku waqti ciyaari doonaan, halka kooxda Spurs ay safar u yihiin naadiga lagu magacaabo Marin. Kulankan wuxuu soo gali doonaa 8:00 xilliga Geeska Afrika. Hadii aan fiirno daawadayaasha qiimaha badan, dhankaasi Italian Serie A kulamo xiisa badanaa jiro. Roma waxaa bilaabi doona Inter Milan kulanka indhaha lagu hayn doona, waxayna ciyaartan soo gali doontaa 2:00 xilliga Geeska Afrika. Kulamada kale la ciyaaraa 5:00 soo gali doona waxaa qayb ka ah Verona oo soo dhaweynaysa Crotone, Lazio oo safar u ah Parma, Udinese oo qaabileysa dabcan kooxda Napoli. Kooxda Fiorentina waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Cagliari kulan soo gali doona 8:00 xilliga Geeska Afrika, halka ciyaarta xiisaha badan Juventus Sassuolo ay dabcan bilaaban doonto 14:45 xilliga Geeska Afrika hadduu Alle idmo. Guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports kugu dambeeyay intaasan ku soo idlinayna, fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Hadii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.